السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما نقيت يوتيوب ان سلامك عشان نعوك سبزي هاي سيدا اوهي للهين ان يوتورنتي او بروه ان فريهن مركا كان هو برو كان هو فري مركا ان لوضع كل دوين كان فريقة او ان سبيد بدا ملعن مركو فيلش كسو دالو غرينايا tanka lana haysiin ziyad ayaa badan gameemka la haysiinayo iyo sawirada aan shaxmada lagu haysiinayo sabto freega sadda shirkada kula isticmaalaysa laakiin kan adiga ka datay mana in wuxu ku sameeyna in uu barnaamij kastana haysiin kulli ka xir laakiin wax kasta speedkiisa noo fiican yahay sidaan u tijaabiyin adina labada hadda markaan ku shubayo ayaa kala aqoon kartaa marka adiga laga baahan yahay ina ku shubto gumitirkaaga aad dhaadid kan iyo kan labadaba kii wanaagsan aad sheegaysay marka hore free gaan ku shubno wax kul duwayna fiirina marka installation la sameeyna si fiican fiirso sabtu waxa ogaanaysa barnaamijkan marka as link soo dhalan garisanaysid linkiga waxa ku qoran in utorrentiga laakiin bro kuma qorin sabtu hadii linkiga aan ku qoro linkiga waxa laga yaabaa in ma taqana shirkadda ay joojiso maadada marka aan dhahno yes sabtu hadii linkiga ku artay bro waxa laga leeyahay waa sharci darro maanta linkigaas waa la xiraa marka kana salaamkii hore waay marka sidan ay kusoo baxayso kadibna next hadana agree day kadibna hadii aad baanta desktopka inuu ku sameeyo waxaan adaa rabaa inuu iska dhaafi kartaa next ayaa leedahay kadibna next waan u baahan kan next and waan iska xir sabta websaydii xayisiintii waxaa sameeyay next iska leh kadibna finish leh marka aan furno marka kanu waxa ku qoran marka in uu yahay utorrenti nambar le ku soo qoraa inta dambe laakiin kan wuxuu ku leeyahay utorrenti pro oo ku leeyahay waan isku fiirshinkii wixii kala duwan yihiin malahan kan waxa ujeeda inuu fiirshinkiisa yahay 3.4.5 inuu yahay ma ujeeda hadda meeshan waa xayisiin haddaan iska xiro ma awoodo inaan xiro maxaa samaynaysaa ujeeda inta waxa ku qoran upgrade to pro macnaa upgrade soo macnaa midka lacagta iska xiro marka kan سلسيتي كان أوشو بينا مركا راجع كان سموتو سو أوشو ديسك توب كان كحالي مركا ورا مشان كستمايز كان كده مرة كليك أنا دارنا رنا ندم ستريتا سوتو كي ورا كوجر من عشان اللي بوشو بينا موجود وكل دوين موجود برو أكو قرن سكسينا مصابين نجستي على داي كده من نجستي كده من نجستي وحبدني كل دوين سوتو كان وديار سين هاي والعك sabato barnaamij kasta markaa aragtid oo free lagu dhaho awood manaan sabato awood xus ule waxay dareemaysaa sababta free looga dhigay kan lacagtana inuu ka qiimo badan yahay xagga isbeedka fiirina marka sabato barnaamij aan aniga hadda waa soo bandhignay dadkana isku sii mu ahan qofba si u fahmaa laakiin markaa isticmaashid ayaad ogaan doontaa wixii ku kala duwan yihiin iyo faylasha sida u soo dejinayo iyo awood uu ku dhaqaaqayo macnaa surcada iyo speedkiisa aad ku sareeyo markaa fiirisid inta waxa ku qoran 3.4.5 xayisiintana mara mujada wax badan kala duwan kan waa websitekoodii iska dhaaf laakiin kan wixii kala duwan mujada wixii xayisiin iyo dhan kuusoo gelaya ma lahan marka linkiga descriptionka ama free downgrade ama kan lacagta downgrade xoreyada hadii labadaba in mataana cilad kaaga timaado fadlan nagu soo warceli wax badan aan ka bedelina inshaa allah bilaahi kariim linkigana wuu shaqeynaya inshaa allah bilaahi description soo dhalgiso assalaamu calaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh wa jazaakum allahu khayran